shacabiga degmada gudmobiyo casiga galbeedka gobolka isnaag ayaa si diiran soo dhaweeyey murashaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ku mateli doona deegaanadaasi iyo guud ahaanba galbeedka gobolka isnaag iyo magaalada ceeri gaabo oo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta shirkadda asli maydi soo dhaweyntaasi kadib dadweynaha reer gudmobiyo cas waxa ay cod dheer ku sheegeen inay codka iyo taageeradaba la barbar taagan yihiin saddexdan murashax ee beesha galbeedka gobolka isnaag uga sharxaan xisbiga kulmiye dhalata dhalata waa kulmiye qoomiga dhasha waa kulmiye waxaan idinla socdaa nin qaali ah oo barka jiglo xasan oo ka socda shirkadda asli maydi wakiilihii asli maydi ah isaga si gaar aan u salaamina waya waxa jira barnaamijyo aan isaga la'aantii fulinba haddeenna waanu idin haynaa codkii xildhibaanadii isaga xagar la'aana baad naga helaysa saddexda codku jeebku idin ku jira amoodina inaa beegmada halkeedin badan bay abaabulayd adinkeedina abaabulayd kulmiyadu abaabulayd haddana waa idinku soo dhaweynaynaa laba dhaxal isugu tii maxay wadaagta laba yidhaahdo waxaanu idin leenahay gacmaha lagu soo dhawaada gudmobiyacas baan arayaa intaanu soo jirnayna waxaanu ahay kulmii dhigii gudmiyaha ka sharaxan ballan baanu u qaadnaa waana kaga dhawaynaa waxaa iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay jiif caaqil maxamed cismaan liibaan suldaan qoor dheere boqor jiro xaaj xasan siyaasigeyse xasan cabsiye iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaankaasi oo sheegay in beesha galbeedka gobolka isnaag isku raacdo xildhibaanada waxaanu adii wadnaa sidaa la sheegay inagu way sogayno weligeenba kulmiyaynu ahay maalin kasta oo soo dhacayay anigu halkan kulmiyaan imanayay ragga iyaga badidiisu wax kale oo ka soo baxa ma jire sidii inaa isaga taageersan tihiin haddana waa idinka muuqata waana idinka mahadnaqaynaa saddexda xildhibaan ee laydin sheegay ayaan idiin wadnaa inaad naga guddoontaan aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxa weeye waanu idiin soconnaa raggaasaan idiin wadnaa waxaan leenahay kaa naga qabta maanta wixii ka dambeeyana uguma hadlaysaan waa idinkaanay oo idinka codsanayaa saddexdaa nin ee aan idiin keennay ee naga guddoonteen insha allaahu biidnillaahi kariim kuwii iyagoo calankooda wata oo waxa ay sheegayeen qaban karaya ilaahay indhaha inoo saaro dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay murashaxiinta golaha deegaanka iyo wakiilada uga tartami doona beeshan galbeedka gobolka isnaag uu mahad celiyay dadweynihii soo dhaweeyey islamarkaana halkaasi ka cadeeyey waxqabadkooda waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay murashax saciid jibriil xasan iyo maxamuud cawaale oo u sharxan golayaasha deegaanka ee degmada ceeri gaabo iyo sidoo kale axmed cabdikariin dicoole ee isagu u sharxan golaha wakiilada hadalka boodin maayo anugu laakiin waxaan idii sheegaya reer gudmo oo sidaa isu eega waxaas waa caruur annagu waxaan u qabanaynaa caruurtaasana anugu wax u qabanaya caruurta hadda wada u furo oo albaabada u furo caruurtaasaan wax u qabanaya anugu hadday tahay waxbarasho hadday tahay caafimaad biyihii waynu haysanaa waa sheegtay waa alxamdulilah laakiin mustaqbalka caruurtaha yaryar maaha inaanu caasimadda iska joognay oo aanu caasimaddu iska tago anugu caruurtan saa u eego dadkan saa u eeg haweenka iyo caruurta samafalka danyarta ayaan wax u qabanayaa haddii aan soo baxo insha allahu tacaala haddaan soo bixi waa inaan saasumaa samafalka uga sii shaqaynaya waxaanu codka maxaan ku lahaa ka duuninaana waxa weeye dadkan bulshada ee halka jooga ee dhallinyaro leh waayeel leh ayaanu codka ka duuninaa waxaanu doonaynaa inaad nagu doorataan oo nooga codaysaan insha allahu tacaala inaanu wax idin qabanno aanu maxaan ku dhahdaa idiin sahanta waxaadla wixii aan u qaban karo degmada gudmadii cas ay ii noqoto meesha koowaad aan ka bilaabi doono haddaa kursigaa fadhiisto horumarka iyo magaraysa waxqabad waxaan u leeyahay gudmadii cas way mudan tahay in wax loo qabto waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda asli maydi iyaduna runtii dee waxqabad badan ka samaysa degmada ugu dambayntiina waxay murashaxiintana dhagax dhigeen saldhig booliis oo degmada gudmobiyo cas ay ka hirgelin doonto shirkadda jibriil foundation iyo asli maydi waxaana halkaasi ka hadlay murashaxiintaasi xukuumadda iyo madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliga iyo taliyaha booliiska somalilandba waxaan leenahay marka hore waan kaaga mahadcelinaya taliyaha aad u soo magacowday saldhigga degmada xukuumaddu wayna aragtaa xisbiguna wuu arkaa dadweynuhuna way arkaan annaga kafaalo qaadanayna
حيقنا دين عود هالكاسيك هالي عبد الرساق ورسام السلوب وكو هالي يافك شركة داس المايدي تريها هادق مدى قدمة بيعاسي بوليسكا يحيى آدن سوي سريي وايالكي وحقالتك مقال داسي ومرشحين تانية شركة داس المايدي وقام هاد عيلي وحقابتك ايو دفلينيان وقدمين تين وحاي مرشحين تاسي كورمير كوساميين قرق مرتدة وابدا يعتر لغو سمين دونو ويون الشيخ أحمد ستار تيفي عيري قابو.